kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybta 404 ee barnaamijka tubta nabadda oo aan todobaadkan uga hadli doono muhiimadda horumarinta karaanka bini'aadamka ee dalka Soomaaliya. Mahadsanid Faa'isa balse waxaan jeclaan lahaa inaan si kooban sharaxaad uga bixiyo waxa loo yaqaan tusaha horumarka karaanka bini'aadamka oo ah hanaan lagu cabbiro guulaha dalal ka gaaraan dhinacyada ay ka midka yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha wanaagsan. Markii ugu horeysay muddo 30 sano ah ayaa Soomaaliya waxay ka soo muuqatay warbixinta tusaha horumarka bini'aadamka ee afka qalaad lagu yiraahdo Human Development Index Report. Arrintan ayaa tusaale u ah dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto xaqiijinta horumar ku aadan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo tayada nolosha. Dalalka guulaha ka gaaray kobcinta karaanka bini'aadamka ayaa horumar ka sameeyay xaqiijinta in dadkoodu ay helaan qaab nololeed caafimaad qaba iyadoo la eegayo inta sano ee celcelis ahaan ay dadku noolaadaan. Waxaa sidoo kale la qiimeeyaa inta sano ee dadku ay helaan waxbarasho iyo tayada nolosha iyadoo la eegayo wadarta guud ee dakhliga waddanka. Warbixinta horumarka karaanka bini'aadamka ayaa waxaa soo saara barnaamijka qaramada midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP. Inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka warbixintaas halka ugu hooseysa uga jira, haddana waxaa horumar loo arkaa in markii ugu horeysay ay Soomaaliya warbixintaasi ka soo muuqato. Haddaba dhegeystayaal, si aan wax badan uga ogaano warbixinta ayaan waxaan wareysanay Saifuddiin Daa'uud Cabdiraxmaan oo ah aqoonyahan arrimaha dhaqaalaha ah kana tirsan barnaamijka horumarinta u qaabilsan qaramada midoobay ee UNDP. Wuxuu ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan waxa ay tahay warbixinta horumarka karaanka bini'aadamka iyo sababta ay muhiim ugu tahay Soomaaliya. The Human Development Index is a tool that used to measure development from different perspective to all countries. And this tool is very, very... Tusaha horumarka bini'aadamka waa aalad loo adeegsado in lagu cabbiro dhinacyada kala duwan ee horumarka ay xaqiijiyaan dalalku. Aaladani waxay muhiim u tahay cabbirka karaanka bini'aadamka. Si guud, waqtiyadii hore dadku waxay aaminsanaayeen in horumarka dhaqaaluhu uu yahay tusaha ugu wanaagsan ee horumarka karaanka bini'aadamka. Ha yeeshee, hadda waxaa la xaqiijiyey in si aad u cabbirto karaanka bini'aadamka aad u baahan tahay wax ka badan dhaqaale. Si aad u cabbirto karaanka bini'aadamka waa inaad eegtaa dakhliga, caafimaadka iyo waxbarashada oo dhammaantood ah waxa loogu yeero horumarinta karaanka bini'aadamka. Horumarinta karaanka bini'aadamku waa qaab loo ballaariyo awoodda dadka korna loogu qaado noloshooda. Marka tusahani wuxuu eegayaa saddexda dhinac ee kala ah waxbarashada, caafimaadka iyo tayada nolosha. Muhiim ayay u tahay warbixintani Soomaaliya, waayo Soomaaliya weligeed warbixinta kama soo muuqan. Waxaan isku daynay annagoo la shaqeynayna hay'adda tirakoobka qaranka iyo bahwadaagta kale inaan Soomaaliya ku darno warbixintani. Tani dhab ahaantii waa tallaabo muhiim ah Soomaaliya maadaama ay ku soo beegmayso qorshaha Soomaaliya ee Higsiga 2006 iyo qorshaha qaran ee isbeddelka Soomaaliya. Marka tani waxay aasaas wanaagsan u noqon doontaa hawlaha 5 sano ee soo socda. And also Somalia National Transformation Plan. So this should be a very good foundation for the upcoming 5 years national development plan. Dhawaan kulan ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay mowduucyo muhiim ah oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka. Haddaba maxay ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaas ka soo baxay? Sideese u qaabayn karaan shaqada qaramada midoobay ay ka hayso Soomaaliya? This is a very important question for us because when you look to the global development perspective in Africa, the Human Development Report and the Human Development Index... Tani waa su'aal aad muhiim noogu ah, waayo marka aad eegto muuqaalka horumarka adduunka ee qaaradda Afrika, warbixinta horumarka aadanaha iyo tusayaasha horumarka waxay na siinayaan qaab kale oo aan u eegno horumarka aadanaha si guud. Tusaale, haddii aan Nigeria oo ah waddan dhaqaale ahaan xoogan aan barbar dhigno Zimbabwe oo dhaqaale ahaan liidata, waxaad arkaysaa in dhanka horumarka karaanka bini'aadamka aysan Nigeria ka horumarsanayn Zimbabwe. Dhab ahaantii Zimbabwe ayaa ka horumarsan meelo badan, waayo Zimbabwe waxay maalgelisay karaanka bini'aadamka. Karaanka bini'aadamku wuxuu aasaas u yahay horumar kasta oo la xaqiijiyo. Ma jiro wax kale oo ka muhiimsan oo aasaas u noqon kara horumarka. Kuwani waa casharro wanaagsan oo ay Soomaaliya ay tahay inay diiradda saarto. Waa inaad isweydiisaa ma waxaad u baahan tahay faa'iido muddo gaaban, mise waxaad doonaysaa horumar muddada dheer ah? Taasi waa sababta aan u rabno inay Soomaaliya xoogga saarto waxbarashada. Waxbarashadu waa mid isbeddel baaxad leh horseeda. Ma soo saarto faa'iido lacageed oo degdeg ah, laakiin sida aad ka aragto tusaalaha Zimbabwe, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo wajahaya dalkaasi, haddana horumar weyn ayay ka gaartay karaanka aadanaha.
حتى واحد يكون في أفريقيا كعوسة حق اسمها كران كأذنها يلا أقدر تأقونيها نقيق ورك الدوان أو وحكرها جامعة ذا يكون في أفريقيا وتاس وحاي كده جنتهاي هرمرين تأذنه ما أهن أكلية إن لها جاجي دخل جدتك إن سوامالي لجوس وضرور بحنتن وحقر مدى مدبيك عاونيسا إن الحقيقة جس إن برنامج جديد أي نقدان كوهو فقسن أجندها الدولدة سيدا قرشها إسبدل كقرنك وحا قرشها سكم إذا كبعنت كرانك آذنها إسبدل كستوعدع وحو بهاي هيد اسمها كرانك آذنها مدشا مقدشو وحي هيد مدي رد اللغو ساري مهي مدى اسمها كرانك آذنها هي مستقبل كهرمك سوماليا. And I believe the forum was an important opportunity in shaping the light of why we need to invest in human capital as a foundation for the future of Somalia development. Ugu dambeyn UNDP iyo dawladda Soomaaliya waxay ka wada shaqeynayaan diyaarinta warbixinta horumarka karaanka bini'aadamka. Hadaba sidee arintani qayb uga qaadan kartaa horumarka Soomaaliya? Human development as also we are looking to the multidimensional poverty index or you call it MPI. Economists generally before marka aan ka hadlayno horumarka aadanaha waxaan sidoo kale eegnaa waxa loo yaqaan tusaha dhinacyada badan ee saboolnimada multidimensional poverty index. Dhaqaale ahaanadu waqtiyadii hore waxay horumarka aadanaha ku cabiri jireen qarash gareynta ama dakhliga oo laga ogaan jiray in dalku uu yahay sabool maadaama dakhliga ay helaan uusan ahayn mid u saamaxaya inay iibsadaan waxyaabaha ay doonayaan laakiin hadda waxaa jira qaab cusub oo wax lagu cabiro oo la isticmaalayay muddo 10 sano ah tusaale ahaan hadii aad tahay qof qani ah ama aad ka soo jeedo qoys qani ah laakiin aadan wax aqoon lahayn ama aad lacag haysato laakiin aadan heli karin daryeel caafimaad maadaama uusan dalka ka jirin haddii aadan iskuul aadin oo aadan wax baran marka saboolnimada dhinacyo badan ayaan ka eegaynaa waxaan ka eegaynaa waxbarashada waxaan ka eegaynaa helitaanka daryeelka caafimaadka waxaan ka eegaynaa helitaanka dakhli u saamaxaya inuu helo nolol hagaagsan UNDP waxay gacan ka geysaneysaa inay Soomaaliya ku caawiso inay qayb ka noqoto ka warbixinta horumarka aadanaha waxaan Soomaaliya ka taageeraynaa dhanka horumarinta ururinta xogta si ay gundhig ugu noqoto inay Soomaaliya cabirto horumarka aadanaha markii ay Soomaaliya ka soo muuqatay warbixinta taasi waxay dhalisay farxad iyo sidoo kale dareen maadaama ay Soomaaliya gashay meel hoose laakiin waxa muhiim ah in tani ay dhaliso dood ku saabsan sababta ay Soomaaliya halkaas u gashay iyo sida ay ugu guuri karto halkaasii oo ay u tagi karto meel ka wanaagsan waa dood wanaagsan oo ku saabsan halka aan joogno iyo halka aan higsanayno iyo sidoo kale mustaqbalka dhow iyo midka dheer and we believe that it is going to be something very healthy for the Somalia to continue this conversation about future. In fact, it is about the future, about where we are and where we want to go in the short and medium and long term. Adiya dayum hasin hay dhageystayaal kaasina wuxuu ahaa Saifuddin Daud Cabdiraxmaan oo ka tirsan barnaamijka horumarinta u qaabilsan qaramada midoobay ee UNDP. Dhageystayaal welina waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka tubta nabada qaybti si 404 oo aan toddobaadkan kaga hadlayno muhiimadda horumarinta karaanka bini'aadamka balse imikana aynu u gudubno waraysi aan la yeelanay Maxamed Cabdinuur oo ka tirsan hay'adda tirakoobka qaranka wuxuu uga horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan sida ay muhiimka ugu tahay Soomaaliya in markii ugu horeysay muddo 30 sano ah ay Soomaaliya ka soo muuqato warbixinta horumarka karaanka aadanaha warbixintan hadda la sameeyay Soomaaliya muhiimad gooni ay u leedahay waayo waxaa la yiri Soomaalidu waxay tiraahdaa xog la helaa dalal la helaa marka xogtii aan maqnayd hadda xogtii maadaama la helay warbixintan muhiimadda ay siinayso Soomaaliya fursad ay u siinayso waxay tahay bal horta in la ogaado dhanka horumarka Soomaaliya meelaha ugu badan ay ka liidato marka si dowladda marka qorshaha arrinka hadda oo la sameynayo ay diiradda u saarto muhiimad gooni ah u siiso marka warbixintan waxa la leeyahay warbixintii ugu horeeyay oo Soomaaliya loo sameeyay oo haddana ay tahay mid ka dirjinta baahida dhabta Soomaaliya ka jirto marka sanadba sanadka ka dambeeyana xogtan markii la soo saaro cabirkii lagu xiliyo waxa la arki doonaa oo horumarka la sameeyay iyo isbeddelka dhacay iyo maalgelintii la sameeyay dhan walba haday tahay dhanka caafimaadka waxbarashada dhaqaalaha ganacsiga in oo laga dareemi doono dhan horumar aada u wanaagsan ayaan rajaynaynaa marka warbixintan waxyaabaha si gooni u taabatay waxaa ka mid ah oo baahida soo baxday oo meesha ka jirta waxay tahay adduunka meesha aan ugu jirno dhanka dhaqaalaha horumarka waxaan kaloo ogaanay inaan ugu jirno dhanka waxbarashada xirfadda ama wax la yidhaahdo
human development and human capital. محمد دوان رئيس الوزراء الصومالي وحو شيغي إن دولدو أي حوق ساري سكر وقادس تحرفضها هي أقونتا هدبا محيهين تلابوين كي دولد قادسو سلو هجاجي حرفضها هي أقونتا ددك الصوماليات قرشاز بدل كان قرن كوا قرشو وبدلي قرشي هوري سقالات قرشي هرمانين سقالات وصنات كان دمات كيسا دمان دونو وانا قرشو دي و قرشي اسبد القرشي كروه اللي اسكسه من جري كان وامد وعسريين مد وباهيدة رسمي قالوا سلين دونو هذا أصلا يعني دولة هذا تلابوين بدن بيقادي عند دوكسية بدن اسكولات بدن وحبرشة بلاشة بحيو أي دولة هذا قاعد كويسة مناهج تي دل كودن أي مدرسي هذا أد فرحة دولة وصن كان هذا الصدى في اللي هو حكم داين جامعة دي أردن لو صدري السمستر أو دي فاونديشن أما أساس لو صدري سي مركا أردي ده أي وحبرشة مركا ودي أرجروبان مركا سري جامعة ده إيو waxaa kaloo ka mid ah waxbarashada primary-ga lacag la'aan loo wado ama mar hore la bilaabay iyo iskuulaadkii oo dee qof walba manaahij kale oo dhigi jiray in hadda dowladda ay midaysay hanaankan oo hadda la yiraahdo education information management system ama habkan oo lagu diiwaangeliyo waxbarashada oo dhan ay samaysay. ugu dambeyn maxay tahay taageerada caalamku uu siin karo Soomaaliya si loo xoojiyo xirfadaha iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed? Haddii aan ka hadalno dhanka taageerada caalamka, waxaan yiri dalka marka hore dalka saas horumarin karo, balse haddii loo baahdo dhanka caalamka waxaa loo baahan yahay dhan iskaashi ama wax wada qabsan dhanka ganacsiga, dhanka waxbarashada, iyo dhinac walba partnership baa loo baahan yahay in la isla qabsado, wax la isla wadaago. Marka Soomaali gaar ahaan waxay u baahan tahay haddii laga hadlo dhanka jaamacadaha oo kale dee in macaahidtii iyo waxyaabahii systemkaas in la isdhaafsado oo dadka Soomaaliyeed ay wax soo bartaan iyo waxaa kaloo aad u muhiimsan in la furo deeqo waxbarasho gaar ahaan dowladdu way furi kartaa iyo beesha caalamkaba in deeqo waxbarasho xirfadaha markii aadka looga baahan yahay dalka in deeqo waxbarasho oo arrintaas daboolayo in la siiyo ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka xirfadleyda Soomaaliyeed markaan ka hadlo in fursad ay u helaan inay ka baran karaan dadka horumaray, wadamada horumaray, in ay kasoo baran karaan dhanka hannaanka dhinac walba, maamulka ha ahaato, dhanka ganacsiga iyo dhinac walba. Inkastoo hadda Soomaalida aad ugu fiican yihiin ganacsiga oo wadamo badan oo hadda deriska iga fiican yihiin, balse ganacsigooda wuxuu u baahan yahay in technology-ga hadda socdo oo la jaan qaado iyo uu ku salaysnaado dhan oo ganacsigaas ummadda Soomaaliyeed kale oo gudaha dadku wax soo bartay xirfadlayaashan loogu faa'iideyn karo shifti la abuuri karo oo tusaale ahaan markii dad subax shaqeeyaan oo dadkii subaxii wax barto galabkii shaqo kale heli karaan. Marka dhanka caalamka waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay in adeegyadaas oo dhan Soomaaliya ayaguna marka ay u facilitate karayaan hadday ahaan lahayd sanduuqyadaas waxbarasho la sameeyo, deeqahaas waxbarasho la sameeyo, iyo in ummadda Soomaaliyeed xirfadleyda Soomaaliyeed lagu taageero inay dadkaas oo kale wax kasoo bartaan iyaguna wax laga baran karo si markaas ugu noqdo dalkan ugu dambeyn iyo dadkiisaba dad isku filinno oo wax soo saarkoodana. aad iyo aad ayuu mahadsan yahay dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdinuur oo ka tirsan hay-adda tirakoobka qaranka oo nagala qaybgalayay barnaamijka Tubta Nabadda. intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa barnaamijka Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiri iyo anigoo ah Faysa Cabdiwarsame. fadlan noo soo gudbi aragtidiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.